ninka ceelka walwaal wadaan hoos ka dalosho ku waraabiyey geeliyey walaalihiisu sheeg ninka walaalki mise annaga kuu sheeg ninka ceelka walwaal waa afarta konton mitir wadaan hoos ka dalosho shalaladhaqdhaqdhaqa biyaha ka siinaysa maxaa kor u baxay marka ninka ceelka walwaal wadaan hoos ka dalosho ku waraabiyey geeliyey walaalihiisu ninka la walaalasee nin waalan buu walaalaya aya waa kaas lama aha wuxuu la walaal yahay ninka oori wadaada waayeeloon waxba haysa ninka eeda wadaada waayeeloon waxba haysan waxna aan u dhalin la wadaaga jacayl bay walaalayay war muxuu dhagaxa u jabiya maxay wadaagaan oo dhagaxa u jabiya foorta de la kaarika weli maxaad adeemayso oo maxaa dhacay maal weyn ma haysato baabuurku uga dumayso waa ninka eeda wadaada waayeeloon waxba haysan waxna aan u dhalin la wadaaga jacayl yay walaalayihiin ninka ceelka waxaan ku weydiinayaa nin baa laba gabdhood qabay xaafaddaa shadeed laybu aaday hadduu soo noqday gabdhihii mid baa furan oo ka furan shareecada islaamka uga furan waxaana ka furay labadii uu qabay midda furan maaha middii kalaa ka furay hadalka ma kuugu celiyaasawaal isagoo shadeedlay ku maqan bay ka fudhay soo maahan tii kalu xanaaq ku fura mar hadday tii yarayd ka fudhay faa weydiiye lacalad baana ku keentay waxaa lagaa rabaa qaabkay ku fudhay oo naagtu naagta ninka uga furtay iyo meherkeeda cidda bixinaysa meherkeeduna kulligood labadaba wuxuu ahaa 44 sekuu ah tii kale una bibiinay ahaybaasaalusti labada naagood middaan mid baa waxay ahayd ilmo sakiira haye naaskay u dhigtay haye horta way furantay haye ilmaheeda walaalkood bay noqotay moogta waa run taasi furantay haye tii kalena xanaaq buu u furay weynayd waagadaama naagtii ka furtay yarayd haye meherkiina inuu jisay baa lagu leeyahay ha war waa runtay ayaan awalba markuu sheegay waabaan markuu sheegay waa nin iska hadal badan baa mar baan u sheegay waa badan yihiin soomaali ma haysa soomaali somaali haaheegweydi wuxuu yidhi wuxuu yidhi sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxna maxay kala yihiin labadaasi marka sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxna sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxna wuxuu yidhi togga ula sameeyey dooyadii hore u tuuriyeyn yaa intay timacad noo soo arkeen marada noo taagay sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxna maxaanma hebel iyo hebel baa ku yihahdaa marka sheeg sangayaal su-aasha ku jirtaa sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxna waa kuu bedelayaa markawaa kuu bedelayaa waxaan kuugu bedelay waa sayidkii ogow soomaaliyada adag isagaa laga helaa wuxuu yidhi naagta la yidhaaha ii keen naagtii basar iyoon ilaah bari waxeegaana inkastoo baftiya qayli iyo boqorro loo ibsa baalidu sidii xamas hadday boor ka kici weydo marna inay biblic yeelanayn bayso taa lagu weydiinmaya waxaa lagu weydiinayaa haddii baatirgeel kuu dhasho baaqin kaa noqoto baroodada bigcaanood haddii biidna laga waayo in bilaawo lagu soo xabsin bay ahyso baroodaa lagaa rabaa intaa bismama aha talyaanigaa yidhaha lafaha geela maraqooda baroodo soomaali bay ku tahay baroodo oo soomaali oo soomaali ah nin ka hadli baroodada bigcaanoo haddii baatirgeel kuu dhasho oo baaqin kaa noqoto baroodada bigcaanood haddii biidna laga waayo in bilaawo lagu soo xabsin bay ahy waa markii caana laga waayo wey see la oranayaa waxaa ka imaan war kelmadda baroodadaan kaa rabaa niyo anigu hashaan kubaba weydi qaliinkeedi garan waa kuu bedelayaa iyadana anaa kuu sheegaya baroodadu habaar weye barood ku dil dhimatada waa la gowracayaa idihii baa baroodayo had baa baroodayso barood waa daratoo kale kow ka gudub sanga badalliyo buureen oo gaadabele xoobay aan subaq baqbeenaad la siinbilaha jidan buddada horeetaba hadduu bigigiflow rooro inaan bahalka laga hoynahayn bay ahyo sheeg subaq baqbeenaad baa lagaa rabaa bal sangahan u kaadiyo aan subaq baqbeenaad la siinbilaha jidan
وكان وكان هو يتبع حدو بجفلو بقبيناتكم سؤالي ربادية أيوة دي سيدي هذا هذا يري ربادية سؤال شيء سكره سؤال وحرة عن مية جرين يا عقل كمان وحوي على بقبيناتكم وحوي سبق إنتي هاتي اللي جاك هذي أنا يدي سكر بقرة هذا اللي جاي سبق اسكم برعتك أو لكل ليجي عن قم به جلين ها وأكون دكامة يا فرسك برار كان وأكون دكامة يا بريديس ما قرأت هدوسة تشنجلهن سبق حوله رأينه قم بقلوي يشيلن يلا بقر للشيله انتي اللي عاني بقى مصنع للشيله بق بينات بالي وبين بالحافق واحد لطو ما بيدي كامغن نيكي لو برهان قبي هدو بيد الشر وبرتيسو حجبته إن الله ربي بيه يوشي بالحاف الحوية بالحاف كاسكالية الناصر بالحاف بالحاف واحد لطو ما بيد وحودلو وريايا وداك والله ميد بارد ودينا ساوله تينا نسي كران الله يكون هذيك لا امس بالحاسه ميدوي روح على ودلوي واو الحافك وحا لوطو ما بيق وحا ودلو بيق وحا ودلو ستوس وحا ودلوي هذا ها تاسو اسكا غراني نيكي لو برهان قبي هذو بيد تشير وبرتيس حد جبت ان الله ربي بيه يوف ها وحنا هذا محي حكمته هيا وكو وعليه شيخ الله.